أولاً إلهي بينو مهدنقنا مهدما تيوسقناتي إسمادا dhaqanka ee deegaanada SSC xildhibaanada ama hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee golaha ka kooban 45 gudoomiyayaasha maanta la doortay ee gudoomiyaha fulinta iyo gudoomiye ku-xigeenka fulinta maamulka SSC Khaatumo gudoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa labaad bahda saxaafadda golihii hore ee 33 ahaa haweenkeena quruxda badan ee la'aantooda aynaan maanta halka soo gaadhneen halganka iyo xorriyadda aynu maanta haysanana hormuudna ugu ahaa waa gabdhahe ciidamadeena qaranka ee qalabka sida golaha deegaanka xogayaha maayir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigu hadal badan odhan maayo waxaan jeclahay inuu isira dhageysano saynu isu maqalno waxaan kaliya aan inoo sheegayaa hoggaankan maanta la doortay ee cabdulqaadir iyo doctor shiine sheekh jaamac iyo jaamac kale iyo dhammaan mudanayaasha 45 ah waxaa la idin dhiibay mas'uuliyad ama xil la qabto xilkii ugu adkaa baa la idin dhiibay ninkii garanaya waxaa la idin dhiibay oo hoggaan la idin ka dhigay ummad ama bulsho dagaal ku socdo deegaankeediina lagu haysto oo la doonayo inaad ku hoggaamisaan inaad xoreysaan deegaankeenna waxaa la idin dhiibay bulsho la duqeeyey la weeraray hantidoodii la burburiyey hooyooyinkood la barakiciyey carruurahoodii la laayey oo u baahan in la isu soo ururiyo waxaa la idin dhiibay bulsho 31 sano ee ugu dambeysay wax siyaasada aan ku heshiin ee maanta danta iyo duruuftu isu keentay oo midaysay oo la doonayo midnimadooda in la isku sii hayo waxaa la idin dhiibay ummad muddo badan aan yagu tashan oo loo talinayay oo taladii maanta ka bilaabay hoyga aynu joogno iyo kii hore lagu doortay gudoomiyaha golaha dhexe intaa waxaan kaga baxayaa 45 annagoo maanta golihii deegaanka ee degmada Laascaanood ama amiirtiina aan ku shaqaynaynaa idinkaana xukuma shacabka Laascaanood iyo shacabka deegaanada SSC idinka idin hoos joogaan idinka xukuma walle xil lagu farxan la idin ma dhiibin ninkii garanayo ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay idinku asturo ilaahay saasaan idinka baryayaa waxaan idinka codsanayaa oo aan golaha 45 ka codsanayaa maanta halkan xilmo yaalo xoolana ma yaaliin waxaa yaala ninkii garanayo qadiyad baa taala waxaa la idinka rabaa inaad u qadaan waxaa la idinka rabaa inaydin u ficiltamin waxaa la idinka rabaa inaad u samirtaan waxaa la idinka rabaa inaad habeen iyo maalin dhiigga shubtaan waxaa la idinka rabaa inaad jiidaha u hoyataan oo duruufta ay ku sugayeen ciidamadeenu aad kula sugnaataan haddii aad tijaabada ka baxdaanna hawl kala magdaalo bari waa hogadii wixii reermigu markay abaari dhacdo waxaa la oran jiray xoolihii intaas ay soo doogtay waynu ka baxaynaa xilligan adag haddii hoggaamintu inuu fiicnaatana berrito iyadoo xilka lagu raaxaysto oo xilka lagu xaragoodo baanu idin abaalgudi doonaa haddii aad tijaabada ku dhacdaanna dee isbarannay waxaan kaga ambabaxayaa horta ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay idinku asturo laakiinse waxaan kaga ambabaxayaa arrintani maanta waxay u baahan tahay xiniyo adag waxay u baahan tahay qalbi mida waxay u baahan tahay kalsooni waxay u baahan tahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa jirkiisa lahaye jidiinka kama qoslo war inamadii yaryaraa ee aynu istilnay baa inoo fadhiya gooja cadde iyo xargega dabaaldeg inooma eeka farxadna inooma eeka waxaan kaloo ku sii wacyigelinayaa dadka deegaanada SSC ama cid ka taageersan mudanayaasha soo baxay ninka maanta xabad rida iyo ka dabaaldega waa garaad laaw
hintaas nimanka waxaynu dooranay inayna hogaamiyaan wax la isugu dabaaldego iyo wax la isugu bahal taageero ma yaalaan ilaahay hawsha la idin dhibay haydu ku asturo ka degmaahan degmadii iyo booliska waka sababay maanta inaad halka isku doorataan ee shaqaynaya maanta xamar gudaheeda sida la iska maamulayo aan qabaaran isfaaninayn inay ka maamul wacan tahay marka madfaca beesha isaaqinala dhacaysa laga tago inaynu ka maamul fiican iyo ka amni fiican gudaheena iyo saynu isu maamulayno waxaan kaga ambabaxayaa waynu guuleysanaynaa nin waliba wuxuu dhaystaana lagula xisaabtami doonaa golahana ilaahay ku asturo hogaanka fulinta Cabdulqaadir iyo hogaan ku-xigeenka Shiine iyo gudoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa labada afarta waa idin hambalyeeynaa xubinta dhimanna waxaan rajeynayaa dhaqsin ilaahay idinkii loo soo buuxiyo waxaan kaloo hambalyeynayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa libaax nimaan aqoon baa hilbakarita guddigii 3 ee hore guddiga 3 maalintii horena waan idhi wallaahi haddaynan talada ku soo ururin oo maalintii aan iyaga la magacaabin oo ilaahay nimanka inoo doorin maanta inaynaan halkan isugu nimaadneen annagu laascaanood waa joogi jirnay mudaharaadana waa ka dhici jireen sida loo wajahay marka dhalinyarada dagaalantay laga tago ay nimankaasi u maareeyeen inaan la kala furfurin inaan xil qaar ba agaasimayaal guud loo ballan qaado oo halkan hadda fadhiya oo aan ka wada hadalnay oo aan ku nidhi warwaalid ku soo maqan yahay oo diiday ragga waa magacaabay Cabdifataax Umar Faruur rag la mid ah baa ka mid ahaa dhamaantood niman la hungurayn oo nimankii dhulbaahantay halka joogaan hungurayn ma jirin ragga waa la mari waay SSC waxaan ka codsanayaa ragga wixii soo noqdayna waa loo abaalguday waxa kalena in loo abaalgudo oo haddii wax kala la taray loona duceeyo loona hayo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo jabaahiirta iyo dhammaan isimada oo ah iimaamkii salaadu iimaan la'aan jamca ma xiranto waa idin hambalyeeynaa waa idin bogaadinaynaa maanta laga bilaabo iyadoo maanta taladu aynu maamul dhisanayo hogaanku leeyahay amaamiirta uu bixinayo baritakool ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa in xafladii maanta inoogu dambayso dagaal la aynu u diyaar garowno iyo xoreyn wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh